Guddiga Doorashooyinka Heer Federaal ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasii oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale ugu soo dhaweeyay Guddiga Hirgelinta Arrimaha Doorashooyinka Heer Dowlad Goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana intaasi kadib guddiga loo soo galbiyey dhinaca VIP-da garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay warbaahinta kula hadleen. Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Heer Dowlad Goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Baafo, ayaa sheegay in saacadaha soo socda lagu dabaaqi doono xubnaha u sharaxan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hadda maaragtay maamulkeeda bilowday doorashada maaragtay senatarada sida Jubbaland ay ku bilowday, annagana aan u gudbinay qoladeena siidka Koonfur Galbeed. Waxaan u gudbinay sidii aan hore u sheegnay madaxweynaha dalab ah inuu soo gudbiyo liistiga dadka maaragtay musharaxiinta ah. Sida aan filayno maanta saacadaha soo socda ama beritoole waxaa lagu dhawaaqi doonaa qaar ka mid ah ama dhammaan 8 xubnood ee u tartami lahaa 16 iyo intii ka badan intay noqdaanba 8 xubnood ee u tartami lahaa maaragtay aqal sare sanadka oo matalaya Koonfur Galbeed. Marka mudan ayaa kusoo dhawaada magaalada Baydhabo. Abukate Mawlid Mataan, guddoomiye ku xigeenka Guddiga Doorashooyinka Soomaaliya, ayaa dankiisa ka waramay ujeedka ay u gaareen magaalada Baydhabo. Anagu maanta ay taariikhdu tahay 11 bisha 7-aad bisha 8-aad soo gaarnay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina iyo qadarintiina iyo ixtiraamkiina iyo karaamadeena. Waxaan sidoo kale safarkeena ula xiriiraa oo aan u nimid waxa waaye sidii waddanka maadaama doorasho ay ka socoto in halkana doorashada ka dhacaysa anagu goobjo ka ahaan hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo dardargelinna aan lagu sameeyo howlaha doorashooyinka ee socda. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa, idinkuna bogaadinaynaa sida quruxda badan ee hawsha aad u wadaan oo waajibaadkiina aad u gudanaysaan. Annaguna insha allahu tacaala waxay nooga aadan oo waajibkeenna ah ayaan qaadan doonaa. Aad iyo aad ayna farxad noogu tahay. Waan isla sii joogi doonaa maalmahan hadduu Ilaahay iraado. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koonfur Galbeed ayaa laga yaabaa inay noqoto maamulka xiga ee qabta doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inkasta oo warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay diidan yihiin in doorasho lagu qabto magaalada Baydhabo, taasi oo ay shuruudo kaga dhigeen soo deynta Mukhtaar Roobo Cali oo u xiran dowladda Soomaaliya. Abukar Cali Cadaabe, Abukar Yare, warbaahinta City.